kulanti wanaagsan qiyaarta hawada nagala xidhiidhay halkan waa magaalada muqdisho ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid a guddoomiyihii baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari ayaa ku dhawaaqay in uu banaynayo booska afhayeenka baarlamaanka soomaaliya kadib shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada muqdisho maxay tahay waxa xilligan ku qasbay jawaari in uu jagadaasi banay falanqayn ayaan idinkaga hayaa qodobkaasi madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa soo dhoweeyey go-aanka uu qaatay afhayeenkii baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari waxaana sheegay inaanay jirin wax shuruud ah oo jawaari lagu xiray barnaamijka ayaan idinkugu hayaa faallooyin arrintaasi ku saabsan xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey guddoomiye jawaari ee doonaya in ay kalsoonida kala laabanayaan sideebay u arkaan jawaari in uu banneeyo afhayeenka baarlamaanka soomaaliya ma ku qanacsan yihiin mise barnaamijka ayaan idinkugu hayaa waraysi arrintaasi ku aadan qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo tabinayaa barnaamijka dabagalka wararka waxaa idinla socodsiinaya nusa saacaha oo barnaamijka socda anigoo ah cabdicasiis okay tan iyo kulanta inta aan barnaamijka ku guda jirnana qodobadaas ayaana faaqidi doonaa ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka waageeg mar kale ismaqal arag wanaagsan afhayeenka baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari oo maanta wariyayaasha shir jaraa'id ugu qabtay xarunta madaxtooyada villa soomaaliya ee magaalada muqdisho waxa uu xaqiijiyey in uu banayn doono booska guddoonka baarlamaanka soomaaliya waxaana sheegay in maalinta berita marka baarlamaanka ay kulmayaan oo arbaca ah in uu si rasmi ah u shaacin doono in uu ka tagay xilka afhayeenka baarlamaanka soomaaliya jawaari inta uu hadlayay waxa uu hoosta ka xariiqay in uu dhagaystay talooyinka dadka iyo shacbiga ay u soo jeediyeen ee ah in uu jagadaasi banneeyo waxaana uu sidoo kalente hoosta ka xariiqay in ay lagama maarmaan ay tahay in markaasi xasilooni siyaasadeed dalka loo horseedo isagoona jawaari sheegay in maalinta berita ah marka kulanka baarlamaanka uu qabsoomo uu faahfaahin doono hadlajeedintiisa islamarkaana uu si rasmi ah u shaacin doono in xilkaasi uu banneeyey sharaxi doonana sababihii markaasi ku kalifay afhayeen maxamed cismaan jawaari oo wariyayaasha la hadlayay isaga uu garab taagan yahay madaxweynaha soomaaliya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa mudane madaxweyne mudanayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dalka dibaddiisaba dhammaan waxaan salaamayaa culamaa diinka xildhibaanada dhallinyarada soomaaliyeed oo haween iyo rag iyo haweenba leh meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamay waxaana rabaa hor iyo horaan inaan mahad gaara ujeediyo shacbiga soomaaliyeed kana raalli geliyo dii wax un dhibaato ah ama murugtii iyo walwalkii ayaamahan asmadan jirtay ayna soo martay ay adkaysigeeda ay yeesheen waxaan ka codsanayaa in arrintaasi waxaan ku wargelinayaa in arrintaasi haddii ay dhammaatay waxaana ka codsanaa haddii wax oo murug iyo walwal iyo ay ka soo gaartay inay ka raalli ahaadaan taasoo hadda alxamdulilah oo aan isla meel dhignay oo ay dhammaatay waxaan aada u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo dadkii oo qur-aanka akhrinayay intii ducaynaysay kulligood waa mahadsan yihiin iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii asmada ay socotay dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaaday hal erey oo ah war hala kala roonaado ayaad kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey intaasan ka qaatay saa daraaddeed ayaan go-aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u ahay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo arbaco ah maalinta arbacada 11 bisha inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixito waa lagama maarmaan shacbigeenna in loo naxo ma qaadi karo shacbigeenna in marata murugo badan
iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego ma qumana. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay in arintaasi aan uga roonacno. Waxaa kaloo aan rabaa in aan marta kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annaga oo dhan way naga wada weyn tahay. Mar walba waxa weeyaan waa dowlad urdan baan urdanaan nahay in loo naxo, in maragtaa la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya, in maragtaa shaqsi ahaan wixii ah la hilmaamo danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah. Ma aan doonayno in dhibaatooyinkii laga soo baxay muddooyinkii ku meel gaarka ah iyo arrimihii guulihii in lagu noqdo iyo guulihii aan gaarnay oo la baabi'iyo. Waa arrin aan loo adkaysan karin, marna aan yeeli karin. Arrinta kale oo aan weligay ilaa Agoosto, bishii Agoosto 2012 markii xilka golaha shacabiga ii dhiibay, arrimaha mabda' ah aan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddana aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye, in maragtaa arrimaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco, in magaalooyinka magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado arrintaasi ma ogolin. Wixii mushkilo ah waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah gaari kara go'aankii uu rabo. Alla ka sukoon ayagaa ugu sarreeya. Soomaaliya mushkiladeeda Soomaaliya xallin karta faragelin shisheeye ida loo ordaayo. Waan ka soo horjeednay, waana ka soo horjeednaa, mana yeelayno annakaa dhamaysan kara. Soomaaliya ayaa waxaa garaad u leh garanaya ta shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiiladiisa dowladdiisa iyo madaxdiisa. Marka saa daraaddeed waxaa weytaan waan ka sariiganay, waan ka gadoodnay, waan ka diidnay in marta faragelin shisheeye ay soo gasho xaalkeen annakaa dhamaysan karna. Warka idinku badin maayo, waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ah oo intaa telefoono soo diraayay mar walba iga weydiinaya qodobka maxaa loogu dhaqmi waaye, sidaa maxaa loo yeeli waaye. Marka ayagana inay arkaan in dimuqraadiyada, dhaqanka dimuqraadiyadeed oo aanu hirgelinay ilaa ay hadda aanu gaarnay, shacbiguna dhadhamiyey in banduuq aan lagu hadlaynin mar walbana dood wada xaajood iyo codayn lagu kala baxayo, inay arkaan in mar walba nabad iyo ilaalin qaanuun iyo dastuur iyo sharciga aan dejisanay iyo shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed in mar walba la tixgelinayo. Oo madaxdii berita tihiin dhallinyaroy, waxaad yeelaysaan mar walba waxaa furan waddo nabadgelyo, waddo amni, waddo omarta is-afgarasho, waddo isu tanaasul ayaa mar walba furan. Marka aan ka ilaalino dowladdan curdanka ah inay dib u noqoto. Saa daraaddeed wixii hadda waxaan rabi keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynaan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan layidhaahdo markii ammaanadii oo ay dhibtay xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego. Intaa aan ku soo koobo wixii kalo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadal jeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, afhayeenkii baarlamaanka Soomaaliya, oo sheegayay in uu tanaasuli doono ama uu xilkaasi ka tegi doono si rasmi ahna u shaacin doono maalinta berita marka kulanka baarlamaanka isugu yimaado. Laakiin waa markii ugu horreysay ee Jawaari uu sheegay in uu qaatay go'aan ah inuu isaga tago afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kolkii Jawaari hadalka uu ka soo yeerayay garab taagna ayaa waxa uu soo dhaweeyey go'aanka uu qaatay afhayeenkii baarlamaanka Soomaaliya, waxaana madaxweynaha uu soo dhaweeyey arintaasi isagoona sheegay inaanan jirin wax shuruud ah oo markaa lagu xiray in uu baneeyo booskaasi afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Madaxweynaha waxa uu ka dalbaday xukuumadda in ay hawshii horumarinta dalka iyo nabadgelyada ay dib u howl bilowdo, isagoona shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan hay-adaha dawliga ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadlayana waxa uu yiri: Ilaah baa maxad leh, waxaan rabaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan halkan salaan uga soo jeediyo. Waxaan u mahadcelinayaa mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo runtii dalka u soo shaqeeyey in ka badan muddo 10 sano ah, xilal kala duwanna usoo qabtay. Mudane Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed waqti aad u farbadan geliyey. Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruud uu ku xirayna ma laha.
waxaan ku dhiirigelinayaa mudane jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. waxaan ka filaynaa inuu sii wado talabixintiisii iyo tala soo horjeedintiisi duulaha yiraahda. waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka soomaaliyeed oo ah dowlad wanaag, adeegyada aasaasiga inaan gaarsiino, inaan si wadajir ah ugu istaagno arrimaha masiiriga ah. xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto, maadaama ay hor yaalaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindisa sharciyeedyada ay xukuumadda usoo gudbisay oo ahmiyad weyn u leh dalka. waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka inay kor joogto ah ku sameeyaan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. waxaan shacabka soomaaliyeed ugu baaqayaa inay garab istaagaan dowladda, ayna la shaqeeyaan hay-adaha amniga ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada dalka. dowlad aysan shacabku garab taagnayn ma shaqeyn karto. waxaana ku boorinayaa shacabka guud ahaan inay kaalintooda qaataan, hadduu Ilaah yiraahdo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waagaag barnaamijka dabagalka wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka universal ee magaalada muqdisho ayaad la socotaan. waxaa kale intoo aad si toosa nagala socotaan barta aynu facebooka ku leenahay ee tv-ga universal. haddaba maanta maxamed sheekh cismaan jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya, waxa uu shaaciyey inuu ka tegayo xilka afhayeenka baarlamaanka soomaaliya. haddaba sidee bay u arkaan xildhibaanadii mooshinka kalsooni kala noqoshada ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ee muddada dheer ka daba qaylinayay afhayeenka baarlamaanka uguna baaqayay in uu boos ka banneeyo? ma ku qanceen mise qodobada iyo qodobo kale oo su-aalo dhowr ah ayaan weydiin doonaa xildhibaan maxamuud macalin yaxye oo ka mid ahaa xildhibaanadii sida weyn ugu soo horjeeday guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed shaah cismaan jawaari, kana mid ahaa raggii mooshinka kalsooni kala noqoshada ka gudbiyey. stuudiyaha telefishinka universal ayuu igula sugan yahay barnaamijka dabagalka wararka, ayuuna igala qaybgeliya. xildhibaan soo dhawo. bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. waan dhowahay waayahay. jawaari, maanta go-aanka uu qaatay ee ahaa in uu banaynayo booska afhayeenka baarlamaanka soomaaliya, beritina amaanadaas baarlamaanka uu dib ugu celinayo, shaacin doonana in uu iscasilayo oo arintaasi ku dhawaaqaya, sidee baad u aragtaan? ma ku qancaysaan mise? marka koowaad, horta halkan waxaan ugu mahad celinayaa tv-ga universal, marka xigtana waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto. midda xigta, runtii waxaan hambali gaara u dirahayaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed sheekh cismaan jawaari, oo runtii muujiyey geesinimo, muujiyey wadaniyad, muujiyey runtii marxaladan adag uu dalkayga maraayo in muxuu ahaayo si sharaf leh oo runtii taariikhna runtii uu fiican u geli doonto ilaah hadduu yidhaahdo oo uu xilka ugu dego. aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. waxaan leeynahay odii jiraa tahay waa laga filahayey, annagan waa ina ceeb asturay, maxaa yeelay inaan guddoomiyahayga shantiisan ugu dambeysay baarlamaanka soomaaliya hogaaminayay in baarlamaan weynihii inta la keeno ee runtii meesha lagu jiijiido, annagana sharaf nooma aysan ahaan lahayn, asagana runtii uma ahaan lahayn. marka waa ina wada asturay guddoomiye, waa mahadsan tahay. oday jiro oo runtii waxaad noqon doontaa aan xasuusan doonno, maxaa yeelay xilka waa meerto, intii ilaahay ugu talgalay ayuu hayay,
horeyna runtii waa nin dowladnimada ku cusub muusan ahayn. Wax badan buu xilal kala duwan dalka Soomaaliya usoo qabtay. Haddana un waa oday Soomaaliyeed ee talooyinkiisa iyo lagama maarmi doono. Tan xigtana waxaan runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyaan ugu mahadcelinayaa doorkii shariifka ahaa uu ku lahaa buuqa markuu dhacay, inuu soo dhexgalo runtiisa ku jirto mas-uuliyad waajibkiisa dastuuriga u gutay. Maxaa yeelay ninka sharciga inuu ilaaliyo laga doonay waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa astaantii qaranka. Marka madaxweyne waa mahadsan tahay, waana asturtay. La-aantaadan waxaan filayaa runtii sidaan fudud inaan lagu kala bixi lahayn. Markaadna waajibkaaga dastuuriga ayaad gudataan leeyahay. Mida xigta, bulshooyinka Soomaaliyeed ayaan runtii aan cudurdaar halkan ugu gudbinayaa. Oo maalmihii runtii socday mooshinka runtii rajaxmo fara badan muujinayay. Waxaan leenahay baarlamaankiina runtii waa baarlamaan dimuqraadi ah. Dimuqraadiya ayaa keenaysa in la kala duwanaado. Inaan wax hagaajino umay ahayd mooyaane, nagama aysan ahayn shacabka Soomaaliyeed inaan niyad jibino, shacabka Soomaaliyeed inaan qalbigooda dhaawacno. Keliya waxaan lahayn meesha hadda la joogo meel ka sii fiican ama la aadi kara haddii isbeddel uu yimaado. Markii isbeddelkii runtii soo bilowday 8 February, unbaan hadda dhammaystirkiisa ayaan ku jirnay. Ilaahay mahadiis waxaan leeyahay waan ku guulaysanay. Saaxiibada waxaan u dirahayaa xildhibaanadii runtii kala aragti duwanaa nafsirkooda, oo arintan ayada ah qaarna ay u arkahayeen in guddoomiyihii hore Jawaare uu joogo arkaye, qaarna u arkaye inuu xilka baneeyo. Waa taasna waxay tusinaysaa dimuqraadiyada ayaa saas keenayso. Cid runtii khaldan ma aysan jirin labada dhinacba. Marka waxa ay nala gudbeen dhammaanteyda in runtii mas-uuliyaddii dalkan inaga saarneed si wada jir u gudubno. Way xildhibaan Maxamuud Macali Yaxye, mar haddii aad tuurteen ama uu iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka aad doonayseen inuu booska baneeyo, maxaa idin xiga? Ma mooshinkiina halka ka sii wadaysaan, mise waxaad noqonaysaan xildhibaano waajibkii loo egmada sii guda? Mooshinka horta runtii sidiisaba mooshin saacad walba iskama socdo, duruuf macayan ayuu yimaadaa. Mooshinkaa la keenay, duruuftii loo keenay waxay ahayd guddoonka golaha shacabka laga keenay, gaar ahaana guddoomiyaha ayaa laga keenay, runtii guddoomiyaha koowaad. Waana lagu guuleystay, sidii aan u rabnay ayuuna u dhacay. Sabab marka aan usii wadno kalama garanayo. Haddii ahayd duruuf kale oo markaas u baahan, maxaa yeelay mooshinku waa waxyaalaha xildhibaanka dareenkiisu ku cabirayo. Markuu dareemo habacsanaan inay jirto waa la xisaabtama, markuu dareemo xisaabtan uusuna wax ku bedeli waayo, markaas waxay noqonaysaa in qofka asaga hataa dii ay noqoto in xilka laga qaado uu ka qaado ayay noqonaysaa. Way waxaad ka mid tahay taagaan ama isku soo sharaxaan booska afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka, ma jirta arintaas? Wallaahi waqtigeedan la sugaya, maxaa yeelay guddoomiyihii hore weli un inkastoo hadday xilka baneeyey, haddana xil wareejintii iyo wixii welina guddoomiyaha sii hayaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku xigeenka koowaad kuma u dhawaaqin muddadii doorashooyinka waxaa la qabanahay. Haddii ay jirto arrinta ayada, insha allah waqtigeeda ayaan ka jawaabi doonaa. Waayahay, yaa isku sharxi kara xilka afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka? Waxaa isku sharxi kara qof walba xildhibaan golaha shacabka ah ayaa isku sharxi kara, xaqna uu leeyahay. Marka hadda oon laga reebo oon Soomaalida marka awood qaybsiga qaab dhaqan iska noqotay curfi ayaa jira. Curfigaasna haddee waxaa weye lagama tallaabsan karo, dastuur qoran ma aha. Laakiin waxaan leeyahay qoyskii ama reerkii uu kasoo jeeday mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, dadkii uu matelayay reer Koonfur Galbeed, ayaan filayaa amase ay tahayba inay isku soo taagaan ayagaana xaq u leh. Waayahay, sida muuqata
waxaad ahaydeen xildhibaano ku midoobay ridista Jawaari, dhinacyo siyaasadeed oo kalentana ku lug lahaa. Hadda waxaa soo baxaya inaad ku kala aragti duwan tihiin ama isku khilaafsan tihiin shaqsigii noqon lahaa ama musharaxay noqon lahaa afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Arrimahaas maxaa ka jira? Arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Wax khilaaf aan ogahay haba yaraatee ma jirto. Dadka aan sheegay qofkii doonaya soo istaagi kara, markuu soo istaagana baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa kala bixin doona, cod baa lagu kala baxayaa. Magacaawis ma ahayn markii horeba, an la tartamay ahayd. Tartankana waa furan yahay. Dadka aan kuu sheegay ayuuna u furnaan doonaa ama ayagu si gaar ahaan ugu furnaanhayaa. Marka khilaafna ma jiro. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban inay waajibkooda dastuuriga gudan doonaan. Way ugu dambeyntii xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, muddo dheer ayaad kusoo jirteen inaad ridaan Jawaari ama aad mooshin kalsooni kala noqoshaa ka gudbiseen aad aragtaan inuu aad ka tuurtaan booskii. Maanta ugu dambeyntii Jawaari waxa uu shaaciyey inuu banaynayo booskaas. Maxaa idiin muuqanaya, maxaad soo jeedin lahayd oo talooyina baarlamaankii Soomaaliya ee golihii shacabka ma isrixriixaas ayuu ku jirayaa mise waajibaadkiisii ayuu sii gudanayaa? Maxaad soo jeedin lahayd? Waxaan soo jeedinahayaa horta guddoomiyihii hore wuxuu istaqaalo warqada qoraala ku gudbiyey markay ahayd maalintii shalay. Runtii arrintaa waxaan u arkaa dee wayba dhammaatay. Qodobka 9aad fakhradiisa 1aad xaraftiisa ba ayaana sheegayso guddoomiyuhu markuu warqada istaqaalaha qoro oo ama uu warbaahinta ka hadlo ayuu si toos waayaya. Taas horta waxaan u maleynaa meeshaasay ku dhammaatay. Madi xigta oo ah maadaama aad ku guulaysateen maxaad samaynaysaan? Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la gudboon marka 1aad wixii yaraa maalmihii loo binka jiray oo runtii qof walba aragtidiisa gaarka uu difaacayay in laga soo gudbay. Haddii dadku wax kala gaarhan in si guud la isku saamaxo, annagoo isku duuban oo hal baarlamaan ah, hal mas-uuliyad ayna saaran tahay ee ummadda Soomaaliyeedna ina wada sugayso, ayaana laga doonayaa inaan u jeesano inaan wada gudano waajibaadkeena dastuuriga ah si mas-uuliyad ay ku jirto. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala baarlamaanka Soomaaliyeed arrintaa iyada ah sidii loogu talgalay u gudantoon waajibkiisa. Waagaag aad buu maadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee magaalada oo igugu warramayay istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho kana qaybgalayay barnaamijka dabagalka wararka. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dabagalka wararka oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaanu ku guda jirnaa falanqayntii afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya maanta uu shaaciyey in uu banaynayo booska guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari shir jiraa'id uu wariyeyaasha ugu qabtay magaalada Muqdisho ayuuna arrintaasi ku shaaciyey, waxaana uu sheegay in baarlamaanka uu dib ugu celin doono ammaanada afhayeenka baarlamaanka oo maalinta berita uu hortegi doono. Haddaba maxaa xilligan ku qasbay Jawaari in uu jagadaasi ka tago? Arrimahaasi iyo arrimo kale waxaa falanqayn nagula samayn doona Muxuddiin Axmed Roble oo ah siyaasi ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya kuna sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Muxuddiin, mii maqashaa? Si wanaagsan Cabdixasiis. Waayahay, maxaa ku qasbay guddoomiye Jawaari in uu banneeyo jagada afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya? Waa mahadsantahay Cabdixasiis. Dabcan guddoomiyaha is-casiladiisu waxay daba socotaa sida aan ognahayba xiisadii taagneed ee muddada saddexda toddobaad ku dhow curyaamisay ee hakad ka gelisay shaqooyinkii baarlamaanka iyo kalfadhigii saddexaad ee golaha shacabka. Xiisadaas oo markii si loo fiiriyana howlaha guud ee dowladda iyo shaqada guud ee xukuumadda ba saameyn ku yeelatay,
rabshada ka dhasheen oo xildhibaanada qaarkood hadallo kulul warbaahintu isu weydarsadeen laanta fulinta lagu eedeeyay in ay mooshinka ay riixaysay oo ay tahay cidda ka dambeysay in gudoomiyaha mooshin laga keeno waxyaabahaas oo dhalka isku fiirisid iyo xiisada sida saameyn ay ugu yeelatay xaaladii guud deganaashihii guud ee waddanka waxaasoo dhan markii laisku daro ayay u eg tahay un in gudoomiyuhu siduu noo sheegaba in arrinka darteed uu xilka uga degay si maxaa la yidhaahdaayey xal ugu helo xiisada oo laisugu soo dhawaado maadaama baarlamaanku si golaha shacabka aan yidhaahda ay kala qaybsameen oo xitaa haddii la codayn lahaa oo gudoomiyaha inta cod loo qaado loo weyn lahaa 184 cod uu xilka uga degi lahaa mar walba wuxuu hogaamin lahaa baarlamaan kala qaybsan xiriirka gudoomiyaha iyo la-aantii fulintana mar walba waa xumaaday maxaa la yidhaahday oo gudoomiyuhu sidaa ognahay ra-iisul wasaaraha ayuu ku eedeeyey in mooshinka uu ka dambeeyey xaruntii baarlamaanka ciidam la dul dhigay mar kale gudoomiyaha naftiisa lagu eedeeyey in xaruntii baarlamaanka uu qabsaday waxaasoo dhan qalalaasaha oo dhan markaas ku eegtid waxa ayay un waxay u egtaa un xal arrintaa looga jawaabayay in ay tahay iscajilaada gudoomiyaha golaha shacabka waayahay muxudiin afhayeenka baarlamaanka waxau sheegay inuu booskaas banaynayo muddana khilaafka iyo kala aragti doonaashaha xildhibaanada waa uu jiray berito ayuuna sheegay inuu hortegi doono oo si rasmi ah ammaanadii xildhibaanada ay u dhiibteen dib ugu celin doono oo uu booska banayn doono maxaa xigi doona ayaa laisleeyahay baarlamaanka ma sidaas ayay u sii ahaan doonaan xildhibaanada kuwo isrixriixa siyaasadeed ku jiri doona mise waa ka tegi doonaan oo howlahooda ay qabsan doonaan dabcan hardanki siyaasadeed ee ugu weynaa markan ayuu baarlamaanka ka dhex bilaabanayaa waayo markan kursigii dhammaa qofkii ugu sarreeyey ee gudoomiyaha u noqonaya golaha shacabka ayaa bannaan marka xiisaddu waxaa laga yaabaa inay qabowdo oo hadalladii hanjabaadda ahaay ama qaabta darnaay warbaahinta la isu marinaayay eedihii waaweynaa in meesha ka baxaan laakiin loolan siyaasadeed oo xoog leh ayaa la filayaa markan inuu golaha shacabka ka dhex bilaabmo dhinacyadii kala safnaa ee labada dhinac keliya u kala qaybsanaana markan waxaa muuqanaysa inay u kala jebi doonaan in ka badan laba kooxood maadaama kursigaa dad badan ay wada danaynayaan arrinta ugu weyn oo markaa hadda in laga war sugaayo waxay tahay sida go-aan looga gaarayo ama shuruudaha dadka u tartami karaya kursigaa gudoomiyaha golaha shacabka dabcan sida aan ognahay soomaalidu xeer la yidhaahdo afar beel iyo bar ayay wax ku qaybsadaan kuraasta gudoomiyaha kursigaa uu baneeyana waa mid ka mid ah beerihii wax qaybsanaya marka kursigaa ma waxaa loo xiri doonaa in beesha gudoomiyaha xilka ka degay oo keliya inay u dartanto mise wuxuu noqon doonaa mid u furan xildhibaanadoo dhan waxa ugu adag dooda ugu adag ee dhici doonta hadda taa waaye markii taa laisla fahmo oo meel laisla dhigana kadib waxaa bilaaba doona oloole xoog leh hardan siyaasadeed oo xoog leh iyo galaangal xoog leh oo xildhibaanadu ay u geli doonaan koox walbaahi inay ku guuleysato kursiga dabcanna laanta fulinta ama xukuumadda oo lagu tuhmayey in mooshinka gudoomiyaha jawaari laga keenay inay qeyb weyn ku laheydna iyadana dhinaceeday dadaal uga ka geli doontaa si ay u hubiso in qofka gudoomiyaha noqonaya ee kursiga ku guuleysanaya noqdaan qofka iyagu ay keensadeen ay raalli ka yihiin ay u arkayaan in sida ay rabaan oo ula shaqeyn doono taasoo hadday dhacdana waxyeelo u geysan karaysa hanaankii sharciyadeed ay ahayd hay-adaha dowladda oo dhan inay u wada shaqeeyaan oo ahayd inay kala madax banaanaadaan oo ay is-xisaabiyaan marka arrimahaasoo dhana u baahan doona in si dhow loola socdo oo indhaha loogu haayo waayahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo maanta markii uu tanaasulayay ama go-aanka uu gaarayay jawaari garab taagnaa waxa uu soo dhaweeyey go-aanka uu gaaray afhayeenkii baarlamaanka soomaaliya waxaana uu sheegay in aanan lagu xirin wax shuruud ah arrintaas maxaa lagu fasiri karaa
arintaas waa war weyn oo madaxweynaha ka yimid, waxayna u egtahay in warkaasi madaxweynaha uga jawaabayay wararkii warbaahinta iyo magaalada ku jiray ee la xiriiray in heshiiska guddoomiyuhu uu isu casilayo ee madaxweynaha la gaaray in uu qeyb ka yahay in la dhiso dowlad wadaag oo macnaheedu noqonayo in xukuumadda dib loogu noqdo markaana lasoo dhiso golo wasiiro oo mucaaradkii xubnihii baarlamaanka ahaa ee xildhibaanada ah ay kala qeybsamay ay ku wada jiraan oo ay ka kooban yihiin. Marka warka madaxweynaha ah in wax shuruuda oo iscasilaada guddoomiyaha ku xiran inaysan jirin fariin weyn waaye oo loo dirayo dadkii malaynayay ama danaynayay in dowlad wadaag dowlad loo dhan yahay oo wasiiro ah lasoo dhisi doono, waxayna fariin u tahay xildhibaanadii kale ee iyana taageerayay guddoomiyaha golaha shacabka ee mooshinka kasoo horjeeday oo laga yaabay inay si uun isugu qanciyeen in heshiiska guddoomiyuhu xilka uga tagayo in ay qeyb ka noqonayaan iyaguna oo ay ugu yaraan wax ku yeelanayaan dowlad wadaaga laga rajada qabay. Marka waxaa kaloo fariinta hadalka madaxweynaha ka dhex muuqda in aysan jirin wax isbeddel ah oo xukuumadda sida ay u shaqaynaysa lagu samayn doono. Waxay u egtahay madaxweynuhu inuu ku qanacsan yahay sida hadda wax walba ay u socdaan ama xukuumaddu ay ula falgalayso siyaasadaha siyaasadeed ee waddanka ka jira. Marka qanacsanaantaana waxaa weeye fariin weyn oo mucaaradka iyo dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada loo diray oo ah in madaxweynuhu horay wararkii loo sheegi jiray ahaa inuusan waxba ka ogeyn ama uusan waxba kala socon waxa dhacaya ama uusaba raalli ka ahayn. Warka madaxweynaha waa war culus oo u baahan tahay in war weyn oo u baahan in sida isna loo fahmo in aysan jirin isbeddel dhow oo la rajaynayo in xukuumadda lagu sameeyo, xitaa in ay yartahay rajada laga qabi karaayo in isbeddel lagu sameeyo habdhaqankii xukuumadda iyo siyaasadaheeda. Wayahay Muxuddin, Soomaaliya waa dal soo koraya oo dhinacyo badan kasoo kabanaya, waa adag tahay in mas-uul afrikaana xilka isagoo laga xoog maroorsan uu ka dego jagada markaa uu hayo. Jawaari, oo muddo ay ka dabalalaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu go'aansaday inuu tago. Soomaaliya oo dhinacyo badan kasoo kabanaysa dimuqraadiyadda isbabeddelka dhinaca siyaasadda, iyadoo aanan wax dhibaatooyin dhicin inuu qofka positionka ama booska uu banneeyo, maxaa laga baran karaa? Cabdicasiis, waxaa u malaynayaa wixii ugu weynaa ee dhici kari lahaa way dhaceen. Oo mar haddii xaruntii baarlamaanka la isku qabsaday oo ciidamo la geeyey lagu eedeeyey guddoomiyuhu inuu xoog kula wareegay, waxa intaa ka weyn ee masiibaa ee dhici lahaa waxay ahaa lahayd in dhiig daato. Waa ilaah mahadii inaysan dhicin, laakiin uma malaynayo guddoomiyuhu qanacsanaan uu qanacsan yahay iyo doonis go-aan uu ku qancay in ay tahay xilka degidda. Waa go-aan ka dhashay cadaadiska saarnaa ee dhinac walba uga imaanayay iyo xiisada muranka siyaasadeed siduu dowladdii waddankii oo dhan u saameeyay. Ma ahane, uma malaynayo inay tahay guddoomiyuhu soo go-aansaday in uu xilka dego oo iska baxay. Haddaad hadalkiisii maanta si fiican u dhegaysatid, waxaad dareemi kartaa sida hadalka guddoomiyaha laga dhadhansan karayaba inuusan ku qanacsanayn sida ay wax u dhaceen, inuusan ku faraxsanayn. Wejigiisii iyo muuqaalkiisiina waa laga arki karayay sida arinta ay u dhibaysay in ay dhacdaahay. Marka uma malaynayay horumar iyo dimuqraadiyad la gaaray in ay tahay in uu guddoomiyuhu xilka ka degay. Waxa ay noqon kartaa dadaal nabadeed oo lagu guuleystay in guddoomiyuhu xilka ka dego iyadoo aysan dhicin wax ka weyn intii ay dhaceen. Laakiin madaxil iska degtay oo inta xilkii ama eed loo soo jeediyey ama dambi lagu helay ama iyagu iska rita howlgab iskaga noqday oo sidaa uga degay maaha. Guddoomiyuhu kursigu wuu ku dhegay, wuu ku dagaalamay, wuxuu u arkayay inay sharci darrada emotionka laga keenay yahay, wuxuu ku adkaysanayay in maxaa la yidhaahdaa habka keli ah ee kursiga uu ku banee karaayo oo xilka uga tegi karaayo in ay tahay si lamid ah sidii uu kursiga ku yimid, oo ah inta cod loo qaado la tiriyo haddii laga guuleysto markaa uu ka tago. Marka dabcan iscasilaadu waa mid ka mid ah wadiiqooyinka u furan qofka xilka haya,
oo xilku ku baney karaayo laakiin haddana uma arkay anita ilaama muuqato horumar dowladnimo iyo dimuqraadiyad la gaaray oo weyn waagaag adbu maasi halkaasina wuxuu ahaa muxdiin axmed roble oo ka faalooda arimaha siyaasada geeska afrika iyo soomaaliya oo ku sugnaa magaalada nairobi ee waddanka kenya barnaamijkiina intaa ayaan ku joojinayaa caawa tan iyo kulanti dambe nabadgelyo